cabsi iyo walwal badan ayaa ka jira magaalooyin xeebeedka dalka iyadoo meelo ka mid ah duufaanno khasaare geystay ay ka bilowdeen muqdisho oo ka mid ah magaalo xeebeedka dalka meelaha degniinaha laga soo saarayna kana mid ah wax badan oo foojignaana kama jirto kuwan waa koox dhallinyaro ah oo u jihaysanaya inay soo kalluumaystaan halkay ka socdaalayaanna waa xeebta liido ee magaalada muqdisho cabsida iyo khatarta jirta iyagu og ayay naftooda u biimeeyeen si nolosha maalinlaha ay u soo helaan cabdidheere oo qayb ka ah kalluumaysatada muqdisho inka badan 5-30 sanana ku gudi jiray howshan waxa uu sheegay in maanta dabaylo meelaha qaar laga dareemay balse iyagu weli shaqooyinkooda ay wataan dabayshu waa jirta hadda maanta iba bilaabata oo arkeeda annaga soo gaaritaankeeda maanta uu nagu yahay marka maanta wixii ka dambe inay ku soo doortaa dan in midi saacidka ma doonto inay san ku joojin karto laakiin dabayshu maanta bilaabata wallahi hadda waa wax iska cilmi qayb wax rabbi isku qabtaan laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan fagaano xeebaha ka galnaa rajaynaynaa hadaan culays dareemno waxaa jira dhalinyaro iyaguna dhankooda ka shaqaysta qaadista kalluunka meelo kala duwan geeya waxaana ka mid ah wiilkan lagu magacaabo Ismaaciil Cabdulqaadir Muuse oo wada ka hadoontaan yar waxa uu sheegay haddii dhibicda roobka badda mar un ay ku dhacdo waxaa yaraanaya sida uu tilmaamayo qataraha la filan karo horta annaka duufaan horta al duufaan xaggeeda ilaahay xaggiisu waa laakiin muhiimadda jirta annaka badda dooro loogu daawano degay tii labaad duufaanadan waa amar alloo wax cabsi la yiraahdo shaqadiina sidee u socotaa markaa shaqadeena maasha Allah waa fiicanta shaqadeena kulliin kasta kulanka uu lacag yaryahay halkan oo ah xeebta liido ee magaalada muqdisho wax cabsi ah kama jirto kalluumaysatada iyo sidoo kale doomaha dalxiiska si caadi ayay u shaqeynayaan dowladda 2 toddobaad ka hor waxay soo saartay digniino ku aadan in laga fogaado magaalooyinka ku teedsan xeebaha iyadoo laga cabsi qabo in duufaano ay dhacaan laakiin ka duwan magaalada muqdisho magaalooyinka kale ee duufaanadu ay ka dhaceen maxamed cabdi xasan kalsan tv muqdisho